hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee sudma ayaa maanta 400 oo qoys oo ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayna sameeyeen fatahaadaha El Nino waxay u qaybisay dad ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka qoysaskan maanta raashinka loo qaybiyay ayaa isku jira dad naafa ah haween waayeel danyar ah oo laga soo kala xulay xaafadaha iyo sidoo kale kaamamka ku yaala duuleedka magaalada Baydhabo oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka dhacay Baydhabo labadii maalin ee la soo dhaafay qoysaskan ayaa ka mahadceliyay deeqdan iyagoo u mahadceliyay gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waxaana goobjooga ka ahaa deeqdan mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda sudma iyo maamulka magaalada Baydhabo dadka naafada ee eedii dhibaatooyin qabaan may waahan lan walaay ka bido jeena haddii biyo onka gali meelo dhagaaga kuraan mal aragaw madaxda may ku codsadeey hadii ilaahay raali ka nagada in dadkan oo naafada ee oo nugul ini lingar gara galan midig alla ka gobada ma santii walaalayaal oo qaleen ibta ma nadeereen dawladda ma santa arday ee aad ma santa dawladda ma santa walaalayaal oo qaleen ibta ma nadeereen wal ku badan yasiin filadaan oo ilaahay ara arday ma santii ee aad ma rent masuulid aad iyada ma santa sidii aanay ka dal diraashin ka nadeer sida oo kalan ka maadiyaan idan biyana wax jar iska faylan iyaga sugaan gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo Cabdullaahi Ibraahim agaasimaha waaxda gargaarka ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hay'adda sudma uga mahadceliyay deeqdan gargaarka ah oo ay soo gaarsiiyeen qoysaskan ay saameeyeen fatahaadaha ka jira magaalada Baladweyne aadan run ahaantii aan ugu mahadcelinaynaa xilligii loo baahnaa ayay macnaha ku soo aaday run ahaantii dadka deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan degmada Baydhabo aad ay roob ku sameeyeen fatahaadaha aad u sameeyay dadka barakacyaasha guriyaha ugu galeen guriyaha xaafadaha qaar lama gali karo roob dartiis runtii dhibaato aad baaxad weyn u geysteen fatahaadaha roobka daay roobka haday uu sii socdo waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baydhabo sida quruxda badan leh ee ugu shaqeeyay macnaha bulshadiisa ama bulshadeena dadkii ugu habboonaa soo xulay aadan ugu mahadcelinaynaa laamaha amaanka sidoo kale mudane hadhowow deegdaas oo ah 400 oo qoys oo ku faa'iideysidayaan dadkii mudnaay oo ah dadkii eedka ka baahnaay oo haayeen dadkii maalmoogan la dhaafi saameeyti daadadkii El Nino markan maylana eediyada ma hasintin hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo hay'adda gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma mahadnaqaan runtii waliba waa degmada Baydhabo waliba eed aan saameeyay daadadkaas oo maalmooga hadda la dhaafi la taliyaha ka jawaabida degdega ah ee soo kabashada hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Muqtar Sheikh Hussein ayaa ka warbixiyay deeqda raashinka ah ee u qaybiyeen qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Baydhabo inta maanta ka faa'iideysanaysa raashinkan ay u talagashay hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed inay uga jawaabto dadadkii ka dhashay isbeddelka cimilada ee El Nino waxaan u mahadcelinaynaa marka hore dhammaan inta nagala shaqeysay inay hirgasho raashin qaybintan si nabad ah oo qiimo badan inay u hirgasho oo kow ka yahay maamulka degmada wasaaradda gargaarka iyo amniga oo isagana ka qaatay door aad u muhiima ka qaatay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waxay si degdeg ah uga soo jawaabtay saameyntii fatahaadeed ee ka dhalatay El Nino ee ku habsatay ama ku dhacday deegaanka degmadaani Baydhabo ama Koonfur Galbeed mana noqon doonto markii ugu horeysay ama markii ugu dambeysana ma noqon doonto waxaan qorsheynaynaa tani waa bilaaw in jawaabo badan oo intan ka xoog badan inay ku xigsan doonto haddii ahaan lahayd isla Baydhabada iyo haddii ahaan lahayd deegaanada kale ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed meel kasta ay saameyso fatahaadaasi ay saameyso waxaan diyaar u nahay inaan intii karaankeenna oo tabarteenna
هذا هيئة مارة المسيبوين هنا عن جارسينو وقبنا وعن آدرين إيجرين أيو ماليه شلا إلى ساكي إنت أنا إنت إيمان اللي سوت سي دجاجنا ده لوك سيدو أقو أي سيدي بيها أقو بيحان دجاجنا ده قاركود سيدي دتك معناه ويا لان لامية ده ود جيفان يجدتك هلك سوى كتسين إسا إني باهدو أي راجين كلي إكبر أنت الله باهي هاي تذكر نفتر كود سوكو ملجارة بيشي كوسي نولان هاين إيه نلوشو دون سيدي لوكا بلها ما دام مركا عناقا كهيادا هان أي هادا تبرتيني آدو حوك بدنين وحان أغو تلقلني إنا عن أرتب المركا كووات عن صوب اللاونو غرقار كي عمتدعها دادكي ناسينو وحانا كعوصان إنا دولد انتي دكالانا إنا عارنتا عن في رقار الله يشو هي أدها أي قصيسانا إنا جواب دك دقا إلسو غاران مجتمع عن صوماليات مركز تأونغول لباتها أما فتهادا أما عبارها نقصه نقضى معنى كسته